xilli ay saameyn baan ku yeelatay dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanada miyiga ee gobolka Gedo. Abaaro baan ay ku leedeen dhammaan dadka iyo dunyada ayaa waxaa maanta si loogu gargaaro dadka iyo abaartu ku dhufatay guddiga gurmadka abaaraha ee degmada Balad Xaawo ay bilaabeen. Biyo dhaamin loogu gurmanayo dadkaasi waxaana ay magaalada Balad Xaawo ka ambi bixiyeen 17 booyadood oo iska soo aruuriyeen. Bulshada ku dhaqan degmada Balad Xaawo walwalaysan ku fulineen marka loo eego saameynta ay ku yeelatay abaaraha ka jira gobolka Gedo. Deegaanada biyaha la gaarsiiyey ayaa waxaa ka mid ah Toosile, Qadiija Xaaji, Weelxaraar iyo Haarta Cada, kuwaasi oo dhammaan ku yaala inta u dhexaysa degmooyinka Calwaq, Garbahare iyo Balad Xaawo. Doktor Xasan Xaadi oo ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha ee degmada Balad Xaawo iyo qaar ka mid ah salaadiinta degmada oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa ugu baaqay dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan qurba joogta u dhalatay gobolka Gedo iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka ay abaartu saameysay, kuwaasi oo soo wajahday xaalad bini'aadamnimo. Waxaan joognaa degmada Balad Xaawo, ceelasha biyaha laga dhaamiyo, booyadahiina waa kuwan gadaashanada taagan. Waxaan nahay guddi is-abaabulay, is-xilqaamay, ka kooban culimada degmada, ganacsatada iyo odayaasha bulshada, inaan wax ka qabanno ama aan isku daynay inaan caawino dadka oonka u baaba'aya ee gobolka ku nool, gaar ahaan degmada Balad Xaawo. Ilaahay fadligiis abaabul degmada ay samaysay ayaa waxa ku soo ururay xoogaa lacag ah. Xoogaagaasaan marka hadda bilaabaynaa inaan biyo ku dhaamino oo degmooyinka ama tuulooyinka dadku ay ku soo barakaceen ee magaalada ka baxsan inaan biyaha geyno. Waxaanan ilaah subxaana wa tacaala ka baryaynaa baaqa ugu muhiimsan, ilaah baan u dirnaa subxaana wa tacaala in oo uu ummadan asagu abuuray ee baahan ee ooman in ilaah subxaana wa tacaala roob u keeno, asaga nicmadiisu weynta subxaana wa tacaala nicmadiisu dadka deeqdaa. Bacda dalika cid kasta oo muslim ah, soomaali ah, ka qayb qaadan karta badbaadada walaalahood, waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan. Arrin dhibaato leh oo aada murugo u leh ayaa ka jirta gobolka Gedo. Waxaan codsanaynaa baaq u diraynaa dadka muslimiinta ah meel ay adduunka kaga nool yihiinba inay walaalo soo caawiyaan oo masiibadaas iyo abaartaas halis oo maanta dhacday ay gacan ka siiyaan. Waxaan kaloo u diraynaa baaq dadka gobolka u dhashay Gedo, yaan baaq u diraynaa inay walaalo caawiyaan. Maantay waxaa dhammaanaya dadka naftiisi weeye, dunida lama hadalhayo, dadki baa dhammaanahayo. Qof islaanoo haddii dhimanhayo oon dhimanhayo in la caawiyo, naftaa la badbaadiyo, waxaa weeye waa shay muhiima weeye. Waxaan u taagannahay howlgalka dadka abaaraysan oo tabaalaysan oo remiyiga u badan oo duurka oonka ugu baqtinhayo, howlgalkoodii baan isugu nimid. Waxaan kaloo codsanaynaa dadka islaamka meel ay joogaanbo, dal iyo dibadbo, dhibaato aad u taagan oo dadku dhimanhayo oo oon loo dhimanhayo oo gaajo loo dhimanhayo oo dad iyo dunyo ah dadka keliya aan ahayn yaa taagan. Waxaan u qaylo dhaaminaynaa dadkaas in loo soo gurmado. Waxaan u qaylo dhaaminaynaa dadkaas wixii wax la qaban karo oo nooc kastaba ahaatee wax kula qaban kara inay la qabtaan arrintaas. Marka biyo dhaamiskii maanta hadda waxaan fasaxna 17 booyadood oo 3 aag aadayso, yaan maanta fasaxnay caawa inay biyihii dadkii gaarsiiyaan. Si kastaba, dadka xoolo dhaqatada ee ku nool deegaanada miyiga ee gobolka Gedo ayaa wajahaya xaalad bini'aadamnimo. Maxamed Kaaf Aadam Bishaar, Kaaf UK, warbaahinta qaranka, Balad Xaawo.